Malin, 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 tolkay waxa ku dardaaray inay nimideena loo baahay muruqa iyo maalka iyo maskaxda iyo aqoon inay nimideena loo baahay heerkii maanta xubin baarlamaan isku jiitiidan lahaa ma dhihin magaca abdulla saamu de sultanamada qurux yeelan ma saadex dhabaankay u dhaw waxaan ku sheegay tii hore golaha wakiilada sideed kuro cod bay noqdeen codadkii saddexda meelood u qaysto waxa weyn xildhibaanka maanta waxay ku soo saarayna waa isku duubni ninka maqanina wanaagku ku maqayaa xubaa kuwa maqnaa go-aankiina waa halkaa laga yeedhiyey sidaasay iskuognahay wax laga bedeli karaana ma jiro hadday taajir tahay hadday ugaas tahay hadday cuqaal tahay hadday dhalinyaro tahay hadday haween tahay xildhibaankaasina ku midaysanay maalinta golaha doorashada ka cabdilla sacadka kale waxaan uga digayaa war marka qoys wax la siiyo qoysku siiyo qabtaan tolka kale yaaga dhinacyada ka yaaca nusudaanki guud cabdilla sacad bari waa ka dambaysaan aan isgala waxa weeyaan halkan anigu jooga ugaas kugu jooga halka ugaas ku joogana anigu waan jooga go-aankiina way soo gabagabaynay go-aanka waxna lagama bedeli karo waxna laguma dari karo sagaal caaqilo halka cabdilla sacada fadhiya cabdilla sacada kuma toban caaqil ku leeyay laba kala maqan horta halka waa lagu leeyay waa kiisheega dadka yaa wax kale loo jiray marka waxaan idin sheegayaa halkan inta maqanina inagu bayroo maqantay wax xumaan ku kala maqanina ma jiro go-aankii cabdilla sacadna waa kaa cabdilla sacad khabrada islaa wareejiy hadhow baa laydhaa laba qof aa fadhiya cidba fadhida khabrad waxaad ku cabsanaada isaa wareejiy aada ka fadhiya hadhow wareejiy khabrad hadhow baa laydhaa iyo baa fadhiya wareejiy islaa wareejiy dadka madasha fadhiya aada ugu qabta khabrad hadhow baa laydhaa hebel muu fadhiidi heblaa iyo mii fadhiidi ma ka bogateen xildhibaankii go-aanka kama dambaysa cabdilla sacad kusoo baxayna waa maxamed xaamud axmed sidaasay isku ogaanaynaa kaasaay noo golana wabilaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu fasaxwaatii saacadda aga bo